xeebta Lido ayaa ah mid aad u mashquulsan waxaana u soo damaashaa tagay kumanaan Soomaali ah oo u badan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhalinyaro qurba joog ah oo dib ugu soo laabtay dalka daawadayaal sida u jeedaan waxa aad u mashquulsan xeebta Lido oo kamid ah xeebaha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho toddobaadkiiba ay mar caankaan oo kala soo damaashaa tagaan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan maanta maalmaha kale ay ka duwan tahay waa maalin Jimcaha qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed waxay soo damaashaa tagayaan xeebta Lido bulshada oo isugu jiro waalidiin caruur iyo dhalinyaro oo iyaga si raxraxan u soo booqanaya xeebta Lido ee magaalada Muqdisho xeebta oo ah mid aad u mashquulsan ayaa intii ku sugnaa waxa ay muuqanayay gaadiid ay saarnaayeen saraakiisha ciidanka booliska ee dawladda Soomaaliya kuwa oo ka qayb qaadanaya dhanka amniga dhalinyarada ayaa si wada jir ah u damaashaadaya qaar waa ay dabaalanayaan qaar waxay saaran yihiin doonta loogu talagalay damaashaadka halka qaar kalena ay saarnaayeen taayirkan loo yaqaano tiyubka oo ah mid aan muusin biyaha balse wali waxa jira cabsiyo la xiriira dhanka amniga iyadoo dhawaan mashaqadii dad badan ay ku dhinteen ay ka dhacday Lido restaurant oo ku taala isla xeebta Lido degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir dhalinyarada oo ku guda jira damaashaadkooda isla markaana la hadlay TV-ga Royal ayaa cabiray dareenkoodii farxadeed la degmada Kaaraan soo qaartijina ka soo booqday maadaama aan xeebta Lido imaada aad baan jeclahay maalinta inoo Jimcaha waa imaada hatta Khamiis isbuucyada kale waan ka imaada aad baan u qanacsanahay nabadeedana waa ku faraxsanahay iskool iyo dugsi iyo barafada waxa sarta dadka ku daawanaya bulshada Soomaaliyeed maxaa la xeebta Lido xeebta Lido dadka guriga isku ceelayaan xaasalaantay Lido maalmahan waxaan soo aaday hawa gadiis aan soo aaday xeebta Lido marka aadan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado Jimcada soo qayb galo toddobaadkii mar wali waa soo booqtaa toddobaadka mar soo booqda maadaama dalkayga xeebtiida macnaha waa jacayl aan markaas soo aado adoo magacaada ku bilaabay ku soo dhow Royal TV ma sha Allah ku dhaw Royal TV waa maasantihiin magaca waxa la yiraahdaa Anas Muxdiin Xasan Raay oo ku magac dheer Anas Booska mid kale aan sheegayo waxay tahay maanta waa maalin Jimcaha oo damaashaad oo ciid ah كل مسلمين ودون حالية هاي عيد ونكسن. أيوة عبد الرحمن محمود حسن كمان عندنا نعنع وحنا دجنا دجمة كارن أدا يوم فرح سنة أنا نسوي وقت إذا عدت في رويال أد وجد ما أنتم كلوا جمعة وما الوضع الحيس الوضع باشاله الحمد لله جبي سيد الوقوع وأد معان وعلينا قفل بو مقنا قفل بو ملك سجوكت ودنجين وصلابت تصدر الحيس. حيفت اللي ضايع كم إذا حيفها وين إكويا لما قالت المقدسة عاصمة الصومالية تضبط كينا أي مرة بلا وصل دمشق كان قيبها كلا دون بوشة كل رقم مقالة المقدسة عبد القادر معلين أحمد عبد القادر كسمايوتي في عالم الرويال مقالة المقدسة.